بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد كا وحا كجرة آنو كوريسون دونا أرين عجيب أو سامين وين كوية لندن تو دادك سوماليا دي مريكان كنول غارهان قبل كا سياتل واشنطن وحا كجرة حسن بشير ولو يغان حسن سني إسنامر كان أولالي أرمه برشدة حسن وحا ودقينها مريكان غارهان قبل كا سياتل واشنطن إن بدن واتو أرك tanay ugu asagoo arimaha bulshada ka shaqeynaya ee Xasan dhinaca kalena waa samafale oo arimaha bini'aadnimada ee Xasan ku soo dhawow soo production Xasan magaalada Seattle ee gobolka Washington ee arima ayaa ka jiray la xariira qoysaska ee waxa jira bill dhawaan soo baxay oo la yiraahdo 5599 ee billkani ee waxa uu ahaa bill runtii argagax badan uu ku hoos duugan yahay bal muxuu yahay bal billkaas bill 5599 waa bill ay markaas soo jeediyeen qaar ka mid ah sharci dejiyeyaasha gobolka Washington waxaan filayaa inay ilaa iyo yihiin ilaa iyo lix sharci dejiyeyaal ayaa soo jeediyey oo u soo jeediyey aqalka labada aqal ee gobolka uu leeyahay kan senatka iyo kan house-ka bill 5599 waxa uu dhigayaa in dhalinyarada da'doodu ka bilaabanayso 18 sano iyo wixii ka sareeya in ay xaq u leeyihiin in ay jirkooda bedelaan haday go'aansadaan haduu wiil ahaana uu gabar iska dhigi karo haddii gabar ahaydna wiil ay iska dhigi karto taa waxaa kasii daran markay ilmaha ku dhawaaqaan in ay go'aankaas qaateen waalidka waxba lagama su'aalayo dowladdu waxay xaq u leedahay in ilmahaasi ay ka hayso oo facility iyada ay ugu talagashay ay dejiso sidoo kalena kharashkii qalliinka canuga ku geli lahaa haduu gabar ahaana wiil isaga dhigi lahaa haduu wiil ahaana ay gabar isaga dhigi lahaa dowladda ayaa ka bixinaysa marka 5599 waxa uu ku saabsan yahay arintaas ah in dhalinyaradu da'doodu ka bilaabato 18 sano iyo ka weyn ay iska dhigi karaan waxa ay doonaan Xasan sida aan ognahay dalkan Mareykanka waxaa lagu qaangaaraa 18 sano waa under age marka la fiiriyo 13 sano 13 jir marka laga kaxeeyo qoyskooda ama gurigii uu ku barbaaray ilmahaasi isla markaana uu gala gacan kaleeto waa arin xanuun badan biilkan yaa dabada ka riixaya oo wada marxalada noocee ayuu soo maray halkee se taagan yahay hadda waa run biil 5599 markaad barbar dhigtid sharciyada kale ee loogu talagalay da'da yarta ama dhalinyarada ee ka jira guud ahaan waddanka Mareykanka aad iyo aad ayuu uga duwan yahay waxaan ognahay qofka dhalinyarada ah haddii uu ka yaryahay da'da 18 sano looma ogola inuu sigaar gato sidoo kale looma ogola inuu khamro dukaanka gato sidoo kale looma ogola hadday 18 sano ka yaryihiin oo ay birmid kasoo qaataan oo kale in ay gaari iska wadaan cal rabaa qof laysan haysto oo weyn oo ama waalidkooda ama qof kale inuu garab fadhiyo laakiin dhinaca kale kan waxa uu leeyahay hadduu ilmaha ay 18 sano ay jiraan oo iskuulkoo kale tusaale ahaan macalimiinta qaarkood ay ka dhaadhiciyaan ay dhahaan waxaa noqon kartaa yacni wax noocaas oo kale ah oo canugu guriga ka yimaado waalidku ku yiraahdo aabba ama hooyo waxaan go'aansaday in aan gabar iska dhigo haduu ilaahaa yacni waxaa loo geeyay 13 sano waxa majuur ma aha qofka maskaxdiisa ma qaybsanto yacni waana sababta keentay in la yiraahdo yacni laysan ma qaadan karo yacni khamra ma cabi karo sigaar ma gadan karo sababta keentay weeye laakiin dhinaca kale waxaad moodaa in ay isburinayaan oo ay leeyihiin haduu 18 sano gaaro nafsadiisa go'aan ayuu ka gaari karaa oo wuxuu samayn karaa tirkiisa ayuu bedeli karaa waxaan ognahay haddii mar qalliin uu isku sameeyey wiilka uu gabar iska dhiga ama gabadha ay qalliin isku sameeyey wiil iska dhigto waa abad waa permanent weyaan sababtoo ah qofkii haddana waa adag tahay inuu wixii isku sameeyey uu mar kale iska jaro oo marka nolosha mustaqbalkiisa halkaas ayuu qofkaasi isku bedelayaa marka saas ayuu uga duwan yahay wuxuuna dabcan halis ku yahay dhammaan qoysaska hadda kolley gobollo badan waa laga baasiyo arkay laakiin gobolkan qoysaska degan oo dhan ayuu halis ku yahay haddii la baaskareeyo biilkan.
جيلك هدا إن مرحلتنا إيه أيوم مريا ياسة هدا إيه سو بس جري مركل لفيريو إن سنة كا جوفرنر كينا يولي بد جب أهم بدولة قبل كينا والله هدا ما أنتوا أي تعرفه تهاي مي اللي بدأ ده إن بروسس كا وح مريا إن سنة كي إيه باسيانة كدولان سلوك على لوج بي إن أقل كا إن هاوس كلي هذا لوج بي يجون أي كدولان أو أي باس جريان sidoo kale waxa loo gudbiyay governorka ayaa loo gudbiyay oo la yiri macnaha adiguna saxii markii isaga miiskiisa ayuu wali saaran yahay oo maanu saxiixin kulay markii ugu dambeysay waxa la lahaa waxa uu haystaa 27 saacadood inuu ku saxiixo mar hadduu qalin ku duugana waa uu dhaqan galayaa oo sharci ayuu noqonayaa laakiin saacad ka hor baan eegay ولي ميسكا غوفرنر كا يساري ولي ما نصحيح مركا لفيرين ايو درينكا داتكا هدي سومالي دا تهاي ايو داتكا كالي اي اجنبيجا اه درينكو دا محادكا اقر ستين انت ارنتاني صوب حدي كل داتكا هدى دو دا اي ارنكا سوفر جيدا مضاهرا دا اي عاسمة دا غوفر كان حفيزكا غوفرنر كا هرطوان وحي اوبرنيهين قوشيس كان كالي اي aan maartay muslimiin taba ahayn ay u badan yihiin haba ugu badnaadeen dadkan liiraahdo republicanka ugu badnaadeen hadaan soo daadego qoysaska Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan runtii waa nasiib darro waxaan dhihi karaa waa hurdaan biilkan dad badan lama socdaan yani mana ku baraarugsan halista uu keeni doono qof walba wuxuu dabcan isleeyahay kolay sida muuqata waa ku kalsoonahay caruurteeda waxaas wax ka duu yani u dhow kama suurtoodo laakiin waxaa la iloosan yahay caruurta markay iskuul public school ka aadaan oo 8 saac ama 10 saacood ay ku maqan yihiin in maskaxdooda si fudud lagu bedeli karo waxaan ognahay iskuulada macallimiintii iyo dadka ka shaqeeya dhamaantood waxaa laga yaabaa in biilkan ay taageersan yihiin oo caruurta maskaxdooda saas lagu bedelo marka kulli halista ma yara laakiin yani qoysaska Soomaaliyeed ama dadka community leaders kale dadka ama mutaajirada ha maamulaan ama community center kale ha maamulaan biilkan kuma baraarugsana waa in ka hurdaan sidaan ognahay dadka muslimiinta ah gaar ahaan Soomaalida saameyn badan ayay arintan ku yeelan kartaa sida aad sheegtay hadii aysan dadka caadiga ah ku baraarugsaneyn aaway hoggaamiyeyaashi community-ga iyo waliba culimada masaajida miyas arintaas ayuu ka hadlin ama ku dhirin wallahi ilaa hadda maya ilaa hadda kulli waan baraarujinay waxaan baraarujinay dadka hadda kulli community leaders-ka aanu hoggaaminta bulshada dadka mid ah waan arkan waa la wadaagnay maalmaha soo socday hadaan soo dhaafnay dad badan aan la wadaagnay ku nidi maadaama dad badan codkiina uu gaari karo arrinkan muuqaal ka sameeya ama muxaadaraad ka qabta barnaamij laakiin waxaad moodaa in la iska dhigatirayo oo aan loo soo joodin laakiin qof walba wuxuu godkiisa biyaha ugu soo galaan ayuu xanuunka dareemi doonaa hadda waxaad isleeyahay yacni anigu waxaan ima kusayso dadkeenan waxaad ogtahay waa isku garab rarta qof walba wuxuu leeyahay waddankan ku meel gaar ayaan ku ahay meel heblan guri ka dhisanaya waa ka guuraya meelna looguma socdo dadkii konton sano ka hor yimid ilaa hadda waxay leeyihiin waan baxayna waana joogan marka kolay biilkan qoysaska dhan buu halisku yahay gaar ahaan qoysaska Soomaaliyeed oo laga yaabo in ilmahooda uu saameeyo marka waan wadnaa weli baraarujinta kamaana daalin laakiin mar haddii uu governorka saxiixo yacni waa arrin wax kolay laga qaban karaa iska yaraanaysa laakiin ilaa hadda maana saxiixin oo miiska governorka ayuu bill 559 saarin arinta murugada badan waa in mihi inay ka qarin karaan waalidkood arintan oo waalidki aan loo sheegi karin cunugii inuu isbedelay magacii bedeshay maaragtay jinsigii bedeshay isla markaana uu go'aan ku gaaray inuu sameeyo wax la yiraahdo surgery ayadoo dawladda ay caawinayso arintaasi xataa Soomaalida caruurtooda hadii lagu baraarujiyo si hoose caruur badan oo qaadanaysa waalidka kuma ogaanayaan waxaan sameeyay ayaa jira marka say u fududeysan karaan arintaasi Soomaalida gobolka ama gabi ahaan Mareykanka oo ognahay in arrimahan ay xilliyadii dambe waliba sanadkii hadda dhamaaday iyo sanadkan ay aad u sii kacayeen aad iyo aad kulaha sida muuqata ilmihii waa loo fududeeyey awal caruurta hadday statementsna ka yar yihiin waalidka gacanta ku hayay yacni marka laga reebo in caruurta korkooda lagu arko jug muuqata oo kale ama dhibaato waalidku u geysanayo saas baljoorda inay ku qaato ahane laakiin caruurta waxyaabahan kale mustaqbalkooda la xiriira
والدك يا لجت على جلين جري لكن هذا وح موقت أدي المه ويره هذا وحنق عن صدي إن وح نقض أو وح دولد أفضل يعني سنة شو دقي لها يو لا يكقن قارع سقوطها يو سكو في الناس عن قارع ومجالد سكلا يو يو قلين كي يو حربو كقول لها أريم سكو بدل لها دولد أياك بحنا سكسي كل كحسن بيل 5599 كل دد بدن أو هذا أريم بمشد ولا أريم قوسيس ولا يا أو أرين كان أميد أو كدو ده يعني ويجران لكن وحي أبنان تهي إن غوفرنر صحيح معلومات أو صعلان مساعدة أو صعلان رهو هدي مرة صحيح أنا يعني تلف روي كربح لي لكن دواتي دو قوينا وحي تهي إن المهان سكفتا كنفتا له أي حتى لغي أبا إن والك ويره له وحان روينا بدل مرة دي أفكي سيك صبح لنا وحاويان ودولد إيقارتن سيدل الشيقة يو كلاب الشم ملاحان وعنقو حلقي أبا حتى إن سيقا نبكا إن لكن oo si kaftan loo dhahay marka arinka dhibaatooda la waa taas cabsida leh marka kullay waalidinta yaani muslimiinta guud ahaan gaar ahaan Soomaalida luqadaan aan ku hadlaa fahmaya waxa wanaagsan inay fadhiga gacan oo baraaruyaan oo hadii xata la baas kareeyo oo sharciyan oo meel maro dhaqan galo in ay feejignaadaan oo carruurtooda la socdaan oo ay iskuulada markaas tagaan waxaan ognahay waalidiinta Soomaaliyeed waxa aad lagu dhaliilaa gaar ahaan aabayaasha inaanay iskuulada ayna tagin oo hooyooyinka mararka qaarkood ay xoog saaraan inay iskuulada tagaan laakiin aan laga warqabin talaasada caruurta qaadanayeen macallimiintii aan la aqoonin haysadaha waraaqaha ardayda la soo siiyay guriga ay keenstaan xitaa aan la fiirin dad badan aanay eegin marka waalidiintu waa inay involved ku noqdaan iskuulkii iyo aanuga xaaladu marayo oo lala sheekaysto in badan caruurta طالما صعود كلاسات قاتان جدًا، إيو يعني مسكح ذا المركز الإيفالويشن اللي هو سميه، طالما مشاكل استعروف المركز عن لقى عموسين، مربع دي أدرت عنه جو مارت جون جو هو مارس كسحرة كلي سكورجا، إن لقى ده وتقو عنه كي لا مشاكل استحال بس القيمة، ديك أنا هادو على غيابة إن وحلا ما فلانة، والله صباح مركا كل البيل كم وسان شيء ده قو، وبيل هالسكو أقوسيس كجدًا. garan qoysaska muslimiinta ee degan ee gudaha gobolka Washington Hassan dad waxa jira qubura oo oranaya in dawladda gaar ahaan xisbiga haatan talada haya in effortiga iyo dadaalka iyo dhaqaalaha ay gelinayaan arintan in waxa kaga haboonaan lahayd inay geliyaan in waxbarasho free ah la siiyo in dad badan oo waxbarashada iska bixin waayay oo ay mudnayd in dhaqaalaha dhankaas loo weeciyo laakin arintan ay dawladdu aad maaragtay in ugu taageertay dadkii soo bandhigtay marka ma la isdhihi karaa in arrimahan dad badan waxay naxsiin doonaan deegaankooda inay ku sii sugnadaan gudaha Mareykanka horta yaani kulli waxyaabaha wadankan ka jira oo ayaga ay u arkaan sharci way meel marinayaan waxa codeynaya sanadkii iyo hawska iyo governorkaas ee Italia marka bill kasta oo ay macquul arkaan ayay baas mareenayaan oo ay u codeynayaan hadis ku ahaada qoysaska ku ahaane marka kullay yani waxa uu kor badan keenay in beelasho noocaan oo kala aan qoysasku daneeyeen in idlama maray laakiin wax ka dambeeyo ma naqaano laakiin kullay biilkan waxaabi hore hadda waxa jiray in iskuulada kala waxaabo klaasiga lagu soo kordhin jiray oo ku saabsan yani xagga galmada iyo waxaabo kala carruurta yar la bari jiray sidoo kale library-da qarkoodna la keenay buugaag waxa ka sheekeynaysa carruurta ay qaadan jireen laakiin kuwaas waa la kontrooli karay oo waalidku wuu la socon karay laakiin midkan waa ku duwan yahay intaan arkayne marka kulli sabab ka dambeysa ma naqaano laakiin beelasho noocaan oo kala inay aad u bataan laga yaabaa kulli sanadan soo socda aad ayaad mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa Hassan Sunni oo inooga warramayay bill 5599 oo ah bill halis ku ah caruurta Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee dunida ka kala yimid ee ku sugan dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Seattle Washington Hassan Sunni waxa uu ka mid yahay aqoonyahanada iyo waliba dadka oo ololeeya arrimaha bulshada isla markaana il gooni ah ayuu ku hayaa billkan 5599 maadaama uu aabay yahay runtina waa bill xanuun badan u geysan doonaa waalidiin aan rajaynaynaa in dad badan ay ku baraarugaan aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga Hassan aad iyo aad ayuu mahadsanahay iyo Sound Production waa ku mahadsantahay waqtigiina qaaliga